KNN. xaaladda guud ee waddanku uu marayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Soomaaliyana. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo xilligii gobonimodoonka, xilligii xorriyadda ay qaadatay halganka, xilligii kacaanka, waqtigii burburka iyo dagaalka sokeeye, iyo xilligii aduudka iyo dib u heshiinta iyo soo celinta qarannimadii Soomaaliya. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo aakhirkii 1990 ilaa 1991 wuxuu soo socday muddo dheer oo qaadatay waqti oo Soomaalidu dagaalkaas sokeeye uu gaaray 38 iyo eedde iyo habareer midna inaan la badbaadin. Waxaa bilowday oon intaa istaagin dad Soomaaliyeed oo damiirku ku jiro oo raadinayay mar walba Soomaaliya xaaladda ku jirta in dib u heshiisiin laga galo, la isu keeno, Soomaaliya la soo celiyo, lagu soo celiyo saaxada, ay loobaan dhibaatadii dhacaysa la joojiyo. Taasi waxay keentay markaa shirarkii ugu horreeyay Jabuuti iyo markii laga soo bilaabo in la isu geeyo Soomaali oo lala war Soomaaliyay goolintii loo dhigay. Xaggeen joognaa? Maxaan haynaa? Maxaa inoo dana? Ay keentay markaa in lasoo aaduudo bal Soomaali haykal dowladnimo oo ay ku heshiin karto in la isugu yimaado. Shirkaasi wuxuu dhalay in raad uu ka soo baxo. Waad garan kartaa markaa xilligii shirkii carta uu dhacay, dowladdii TFG ee xilligaa lasoo magacaabay, shacabka Soomaaliyeed rabitaanka dowladnimo siduu ku ahaa iyo ilaa meeshay u soo baxeen iyo si u soo dhoweynayeen. Macalasaf waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday, laakiin mayna noqonin sidii rabitaanka shacabku u ahaa inay u gaadho. Waxaa ka dambeeyay shirar badan oo ka dambeeya kii Imbagaati oo lagu soo dhisay haddana dowladdii TNG-da. Markaa kabacdi waxaa la yimid in la dhiso 2012-kii dowladdii rasmiga ahayd ee federaalka ee Soomaaliya, oo shirkeeda uu ka dhacay doorashadeeda Muqdisho oo lagu dhisay dowlad rasmi ah. Waxaa ka horreeyay kii Jabuuti ee la isku daray muqaawamadii iyo dowladdii TFG xilligaa, TNG ee jirta xilligaas. Dowladdaas la dhisay 2012-kii ee rasmiga ahayd waxay qabatay shaqo badan oo ay ka mid ahayd inay dhammaystirto federaalkii Soomaaliya, nidaamkii federaalismka ahaa, oo markaa ay keentay in isteediyadii la dhiso oo nidaamkii haykalkii federaal systemka ahaa gacmaha lugaha loo taago, taasina ay u noqoto sabab in dagaalkii shabaabkuna guulo badan laga gaadho, dhulkuna isu socod uu gaadho, ay gaadhay arrinta amnigu. Xataa markii ay dhacaysay doorashadii 2016 ee federaalka la isu diyaarinayay, ninka musharaxa ama mas-uulka ah ee jawhar kursigiisu yaalla ee shaqadu raadsanayay inuu intuu ka lugeeyo gaadhigiisa qaato drive gareeyo, inuu ilaa iyo Muqdisho iyo Jawhar inta u dhaxaysa oo dhulka marayo u soconayay, waxay gaadhay in laga fogeeyo shabaab deegaanadii ay ahaayeen magaalada Muqdishona si dhammaystiran ay isugu furanto. Dowladdaas waxaan odhan karaa wuxuu waqtigeedu dhammaaday iyada oo ay taagan tahay sistamkii federaalka ahaa, dowladnimadii aan ku meel gaar ahayn, meeshii caalamku ay soo wada jeesato, ay noqoto doorashadii ku xigtay 2017-kii inay ka dhacday Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ee dhacay waxay noqotay dowladdii xilligaas lagu rajada weynaa 2017. Waddanku xaggee buu aaday? Xaggee buu u socdaa? Muxuu gaadhay? Muxuu noqday? Su'aal waxa weeye meesha in la isweydiiyo u baahan. Waxaa lumay oo la waayay dhammaan amnigii oo burburay, oo ninkii u kala lugeyn jiray Muqdisho iyo Jawhar gaariga u kala qaadan jiray siyaasiga ah ay ku adkaatay Muqdisho dhexdeeda in wax ka qabto, ay noqoto in madaxtooyada duqeynta ay ku socoto, ay noqoto qaraxyadii ugu badnayd inay Muqdisho ka dhacaan, ay noqoto in la waayo dowladnimadii iyo amnigii iyo kala dambeyntii, in caasimada laftirkeeda dhibaatada ay halkaas ka gaadho. Waxay noqotay in uu
burburo haykalkii dhismaha ciidan ee waddanku iska lahaa ood garanaysaan maanta meesha uu taagan yahay waxay noqotay in la waayo sistemkii federaalka ee dowladdii 2012-kii la doortay ay soo dhammaystirtay in maanta kulligii dib loogu noqonayo burbur iyo raad aan jirin ay dib ugu noqoto waddankii uu kulligii dib u noqonayo ay noqotay in raadkii dib loo qaado waxay noqotay cunaqabatayn dhaqaale oo waddankii oo dhan lagu soo rogo laga bilaabo somalilan iyo ilaa inta kale oo mid walba sidaanaan rabnaa sidaan ma tahay hadday noqon weydo maxaa annaga dan u ah inay noqoto waddanka in kulli dib loogu celiyo waxaan odhan karaa waxay noqotay mid lagu hungoobay oo wuxuu dadku ay tirsanayeen iyo amaashoodii lumisay oo ay noqotay wixii laga raadinayay waxaan ahayn inay meesha ka soo baxeen waxaa timid jubbaland iyo dhismaheedii jubbaland waa deegaan soomaaliya ka tirsan oo ka kooban saddex gobol oo ah gobollada jubbada dhexe iyo jubbada hoose iyo gobolka gado markaan ka soo qaadnay deegaanka maanta aan joogno wuxuu ahaa meelaha soomaalida qof waliba uu ka fakarayay ee uu isweydiinayay dagaalka sokeeyana inuu ugu dambayn doono dhibaatada soomaaliyana inay noqonayso meesha xalkeeda in la gaaro ay ugu adkaanayso sababtuna waxay ahayd wada noolaanshaha dadku mujtamac uu ku wada nool yihiin iyo damaca dadka ku dhex jira ee qolo walba iyada uu damaceedu yahay lahaanshaha ay sheeganayso iyo sida ay iyadu u rabto inay wax ugu noqdaan taasoo shabaabkuna ay tahay meesha uu ugu badan yahay sababtoo isagoo mar walba qadarinaya wada noolaanshaha bulshadaasi inay tahay waxa keeni karaya in dadka la isku diro lagu dhex noolaado beelaha la kala dhex galo la iska horkeeno iyo jograafikali nooca deegaanku u dhisan yahay u ogolaanaya inay ama ku dhuuman karaan ama ku noolaan karaan ama ay siyaalo badan oo noloshooda kalifaysa ay ugu jiri karaan caqabadda markaa qof waliba uu sugayay waxay ahayd inay arrintaas xalkeedu u adkaanayo oo noqonayo gobolka ugu dambeeya laakiin ilaahay baa iskala mahadi subxaana wa tacaala dadka reer jubbaland way tashadeen ciidamaha loo tababaray way isku soo tashadeen dagaalay qaadeen inta badan deegaanada marka laga reego jubbada dhexe gobolka gade iyo jubbada hoose intiisa badanba waxay noqotay in lagu xoreeyo dagaal ay dadku isku tashadeen iyadoo ay jiraan dowlado iyo dad caawinaya haddana dagaalkaasi uu noqday inuu sidaa ku dhaco kismaanyo oo ahayd mixwarka dagaalka ama gundhigga u ahayd meesha dagaalku had iyo jeer ka socday siraaca la isku haysanayay waxay noqotay dadkii reer jubbaland markii ay yimaadeen ciidamadu ee lasoo galay waxa ay ka shaqeeyeen ee ugu muhiimsanaa wuxuu noqday in dib u heshiisiin la sameeyo sistem dowladnimo oo loo dhow yahay oo maanta jareer iyo jaleec iyo baajuun iyo carab iyo qof kastoo soomaaliya uu xuquuqdiisa ku leeyahay qof waliba xuquuqdiisa iyo matalaadiisa uu ku yeelanayo oo qof walba maanta meel uu ku qancayo oo kusoo hagaagaya ay noqoto la isku dayo inaan isku dhabar jabinno in la dhiso dhismo jubbaland oo ay dadku ay leeyihiin kaasoo macnihiisu yahay inuu fudaydiyo ama uu sahlo wada noolaanshaha dadka iyo isku dhex jirka iyo jacaylka iyo kalgacaylka dhexdooda ka jira taasi waxay guul u noqotay soomaalida oo dhan oo u aragtay mar haddii deegaankanba lagu heshiiyey oo nabaddani ay ka jirto oo isdhexgalkani uu ka jiro oo qof waliba maanta uu matalaadiisa helayo alla ilaha soomaaliya dowladnimadeedu way sii aanbaqaadi kartaa taasaa waxay keentay markaa dhismihii jubbaland inaan dhisno oo marxaladii koowaad iyo marxaladii labaad oo hadda la gelayo ay noqoto xaaladda laga gaaray sidaa inay noqoto dhibkii laga soo maray oo ahaa in shabaab laga xoreeyo deegaanada oo ahayd in dib u heshiisiin dadkii loo sameeyo la isu keeno oo ahayd in raadkii argagixisada la baabi'iyo waxaan filayaa deegaanada aan dagaalka ku soo maraynay waxaanu ugu imanaynay calan madow oo ka sunan markaasa intaanu bedelayba waxaanu ku bedelnay calankii buluuga ahaa ee senta gees lahaa ee jamhuuriyadda soomaaliya ay lahayd waa wax taariikhi ah oo taariikhdu aqriso ma in tuulo iyo ceel la qabto oon calan ka sunnayn muuna jirin calan walbana waxaa lagu bedelayaa kii jamhuuriyaddu ay iska lahayd ee dadku u lahaa waxaa la dhisay dhismahaas jubbaland oo noocaas
aan idiin sheegay loo soo maray. Waxaa jiray shirka ugu horreeya markii la qabanayay xilligaa dowladdii jirtay ee rasmiga ahayd, wax badan oo iska horimaad siyaasadeeda baa jiray. Taasaa waxay keentay markaa inay jirtay, inkastoo markii dambe dib looga noqday, in abaabul badan oo qaabdhismeedka looga hadlayay uu jiro ay keentay in rag badani ay isku dayaan inay sheegtaan ilaa shan madaxweyne oo nin walba ismagacaabay, laakiin ay noqotay gogoshii taallay in qof walba intii laga daba tago la keeno lagu soo daro sistamka. Maantana qof walba la garanayo meesha uu joogiyo maqaabka uu ka leeyahay Jubbaland, oo ay noqotay dib u heshiisiin dhaba oo qof walba loogu yeedhayay, oo qof walba markii dambe uu garaystay aleelaha waxa uu isagu leeyahay yaa middana iyadana sax u ah. Waxa ayaan daran noqotay markaa dowladdii federaalka ahayd ee 2017 inay guud ahaan baal martay waddanku waxa uu ku jiray iyo wixii la soo maray. Waxaa nasiib darro ahayd aragtida Kismaayo markaan soo gelaynay, waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayay oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiray, inuu maanta idhaa waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinayaa, waa ayaan darro. Aad baa arrin uun xubuta. Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federaal sistamka ahayd, iyo jahawareerin iyo al-shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta, waxaa laga dhaxlay bay noqotay dowladdii 2017 la soo dhisay. Waxay gaadhay in maanta madaxtooyadii Soomaaliya lala dhacayo hoobiyaha, waxay gaadhay istaadiyo Muqdisho, in maanta hal la dhisay intii la yidhaahdo ciidamadii laga saaray, ciddii dhisi lahayd la yidhi lacagtaad ku qaadateen waa intana joojiya, oo shabaab maanta ay kontaroolaan ay joojinayaan in lacagta loo shoomayo ayna waxba ku soconayn. Intaasoo dhan markay noqotay waxay dowladdu dib ugu noqotay burbur, iyo federaal sistamka iyo statekaasi muxuu u jiraa iyo yaa nala socda iyo 2020 see noqonaynaa iyo see kusoo noqonaa inay noqoto raadka meesha ay ka bilaabeen. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexeyn, Jubbaland inayna jirin colaad ay u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadka ay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiyey uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxa dadka kala hagaya ee la isugu iman kara inay tahay dowladuna jirin qof qof ka xoog badan, iyo aanaa idhi midna inuuna jirin qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dameyn waayana qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta kamana xoog badna. Dastuurka lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinaynay. Waxaa burburay weji walba waxa loogu sameynayay. Khilaafkaasi waxaanu ku doodnay warshay kasta oon isku qabanno dastuurka aan dib ugu noqono, ee waxa waa inuu jiro marjac loo celinayo. Waxaa laga hadlay doorashada 2020 iyo wejiga yeelanayso. Waxaan marar badan ku celinay 2012 dowladdii ahayd markii 2016 doorashadii la diyaarinayay, waxaa lagu gaaray heshiis siyaasadeed. Siyaasiyan aan ugu heshiino bulshadu iyo shaaricu ma xukumo, shaaricu istaraatiijiya ma qeexo, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Aan ka heshiino qodobada dastuuriga ee u baahan in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, oo ay ka mid tahay doorashada 2020, oo ay ka mid tahay resource sharing iyo khayraad kasta loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay qodob kasta oo u baahan in laga heshiiyo. 2020 ninkii Ilaahay calaf ugu daray baa kusoo noqonaya aan dariiqa dastuurka u marno. Waxaanu ku wada hadalnay middaas ah, taasaa keentay in isteedyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaah mid walba haya maanta koonfur galbeed halkaasaa galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 15-15 galmudug isugu soo celinayaan dowladdu ugu dhisayaan iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan. Jubbaland baanu ka wada hadalnay waxaa la yidhi war doorashaan qabanaynaa, dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan marro, barosaeska oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeyo waxaa lagu yidhi qof walow baan aha tegi, sideenaa la yeelaya, ama waan soo qabanaynaa ama lacag baan siinaynaa, waa la tegayaa. Oo maxaa keenaya? Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kalbo, sanduuq dan nooma aha. Kitaaba la warkay moog baa nin laga sheegay. Waxaa la yidhi kitaabka Ilaahay kan qorayo, kitaaba la warkay moog bulshadu aayadii baa dhimatay.
waxay keentay inay qaadan waayaan inay ku qancaan waxa la qarsanayo wixii dadka ka dhacay marka lagu qanci waayo waxa la qarsanayo waa maxay waa su'aal meesha taal waxaan idhahaan dastuurka kala baxan oo dhismaha xuquuqda jubbaland ay siinaysa hal mid process dheer baa la soo qaatay guddi baa la magacaabay in alaaliya intii ay qaadan karaysa baa la qaatay dad baa lala soo hadlay waa la celiyey waa la joojiyey waqti baa loogu daray kanaa la yeelay kanaa la yeelay iyagu intaa waxay u sheegeen ma aha tegin waa la soo qaban waa la soo xidhaya waa la burburinaya waa la joojinaya sideenaa la yeelaya maayna suurtagelin wixii ilaahay qadaray baana dhacaya mana ahayn macno ayay u keenayeen oo ay wax ku diidi karaan khayaali iyo riyo laysu sheegay bay ahayd waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii soomaaliya ay ka sugaysay sidaasay ku dhacday in doorashadii jubbaland ay ku dhacdo khilaafkay sii wadeenna weli ay sidii u sii xoojinayaan doorashada kadib xilliga doorashada waxay dowladdu aada isugu dayday inay faragelin badan samayso waxay isku dayday inay ciidamada tallaabooyin ka qaado waxay isku dayday askari kastoo shabaab la dagaalamaya furin ku jira inay ka soo bixiso oo ay tiraahdo kaalay qoriga intaad soo qaado dagaalan oo dhibaatiyo mushkilad geyso waxay isku dayeen 300 oo musharaxnin walba in la yidhaha waxaa tahay sidan iyo sidan iyo sidan waxaasoo dhan kulligeed waa wax dowladnimada soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo lagu waxaynayo waxay keeneen inay wasiiradii wasiir baa hadda la xidhay maxaa lagu xidhay waa su'aal waa wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeedhay oo la yidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay maxaa lagu xidhaya waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa shabaab iyo waxay ahaayeenba isku jira la yidhi dad baa la dilay waa laga soo tegay 4 bishii abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayay dembiyada wasiirka loo haystay waa lagu waayay waxaa lagu waayo wasiirkii isagoo shaqadiisu u tocdo magaaladii maray waa la qabtay waa la xidhay waa lala hadlay isaga wuxuu ku yidhi dee waran in xidhan maana wax igala hadlaysaan waa ma waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa intay lala hadlay baa layidhi kaalay imaadaan ka wada xaajoonay maxaan ka xaajoonaa waxaa la yidhi kow waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka jubbaland inaad tiraahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin way burburtay 2 in doorasho lagu qabto gobolladaas gedo 3 ciidamada la hayo in lasoo wareejiyo markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskan nala gashaan baan isaga soo daynaynaa waxaa la yidhi heshiiskan anagu idinlama geli karin dowlad jubbaland la yidhahda way jirtay qabiila meesha kuma shirinaysaane soomaaliya maamulka soo dhisatay waxaan aqbali karnana maaha iyagii isagii soo daaya jubbaland-na kala hadla waxaad kala hadlaysaan waa wasiir xasaanad leh oo la yidhi dembi waa lagugu waayey oo iyagu cadeymaha waa la cafiyey waa lagugu waayey ay warqadaa qoreen baa intaa lala maraya intii loo yeedhay niman aqoonyahan oo jufadiisa oo loo yeedhay baa intaa lagula hadlay waa ceeb waa waxaan sal yar raad lahayn waa wax meel loo qaado aan lahayn waxaa laga fakerayo waxa laga hadlayo ma dowladnimadii soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo ma waxaan odhan karaa magafa ka dilay magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha liibiya niman intay dadka qaadaan isxambaana oo magafa dowladnimadii soomaaliya ma magafa isugu noqotay wax saxa maaha waxaa ku xigay odayaal dhaqan baa is abaabulay oon jufo ahayn oon qabiil ahayn oo soomaali ah oo gobolka gedo ka tegay waxay dhahaan madaxweynow haddii wax dhaqan soomaaliyeed uu jiro dad wax ka dhexeeyaan odayaal baanu nagu ixtiraam hadday dowladnimo tahayna nagu ixtiraamo arrintan ha nagala hadlo wasiirka hadalku wasiir madaxweynuhu ku yidhi waxay ahayd ma aqbalayno jubbaland dhismaheedii ninkaasi wuu xidhan yahay amnesty international ba haysata amnesty international waddan dagaal sokeeya ka dhacay burburka noocaasi ku jiro amnestyda wax ka qabanaysa waxa ka og maxay tahay amnesty bay wax ka qabata cabdiraxmaan cabdishakuur shalay wiilashii la socday la leynayay amnesty ma wax ka qabata dadkii baydhabo lagu laayay ee lagu dalacsiiyey ninkii ilaa xoog baan leena waan laynaynaa hadda taliya ciidan looga dhigay what is the amnesty hadday maanta wax mudanaysa ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeeda hadduu qabanayo inuu isagu keeno amnesty yuu ka adan yahay sharcigeeda odayaashii
لوك بين سيدك كذا صار لقين إلى مذحته يا لوكنا ويكون لقين حتى ولوك احترام وإلا قادر لو تلاه يلقين أول صومال النمذو أول دولة النمذو أول واحد لقى حد لقين وحنا نكره وزير عبد الرشيد دم بأوليه يكون إحنا وحكم عليه شوف اللي أنا كاره إن أنا بربور يسوي له وحوجي وان لسه واحد لسه مدو من كاره أوحى كلي على وهاي وحنا باهنا هاي باش عالمك يدك الصوماليات كل واحد إنا أركان وحنا ما أنت فيلا صومالي كاس علاي صومالي إنه دب وعلين دونا دجال سكية مد قبيل مد بلد مد كلفة شيء أنت اللي بعتها إنه كل يكين دون وحي هذا وأنا أنا قوتين هنا شو بلان قرروا ماذا الحين هنا بالين ومحل الحين يا ديار الدبلة كي ما نيسا إكسمانية ما نيسا صدق ك دقيقة صعنة نيسا إزديت كدول الرجال قادين وحي رواينا حمر تماضو دل إكسمانية تماضو إكسمانية مرك كبع إذا حمر تكتو دبلة تماضو لا بقول يا صدق دور الله وتشاج كريه لا بس عيا برنا هوا دك شتى صعته وحي كأنتي إسلامتي أموش أحد يتيف ورطين سكرات كهدي يقفك اللي لسوا عرري انتو واي إني ما أنت تران كيسس حيري قال انتو أي سوق قد بين دون تمت حوينا فرماتش يا وزير هذا ودو واحد يجيستين إجرام كه يجيستين إني دات كي كوبا بين عفمات كهادي لهايين يتلابون كقادر دخاتير تولي وما أنت دردنا يكون دنتين ودال عدين انتين سوق قادر يعني روبكا وشواب عدواتو في اللايين إني ما أنت دات كوبا بين أوبا أنتين كو حقوق الإنسان كو دوني محكمة عالمية إن لو قد بدون بيرش أنا عندي عارين دون هدي له هنا ذلك حقوق عارين عارين تاس وحاد على الديار دي حمر كم بحيسي إكسمانية تجيسي أجلس ما يلبى على لكم وحال اللي كان باصبور كان يقول إكسمانية كين وحال إكسمانية من غانا كين مواد الصومالية أو شر وتجيش قوي يا باصبور كذي تلا قادم إنتري لو قلت مقدسه فرم إكسمانية تو مقدسه وبعد سؤال لك كل جابه النمر هكسمانية أتكتب الوادل كله وحين قلت أنتي لحن ولا لها إلا إلى قبيل كاتهاي شوف هذا دول لطي حاجة محل قوتها محد كدول إنسان إن أنت أصلا لا مرة وحين كلفت إسلام جريشي كي فضل عليك أولها بس بورك لقول نفتي إكسد كلا قال نفتي إكسمانية إن إلى كاسي ومصعنة إكسد لوال لقول نفتي مقدس ولا ما إكسد أي نقطتين هل بس بورك نعلم و immigration state كم لها و federal level وحسابه هذا إنه وجهه عن مقرنين وأي عدل عن قوتين هي ما أنت هذا أنا ودونه ما الله لي ماشان دونه إنه نسافر without permission كودان ماشان دونه هذه كلا هذا بري وده لا تبري وان سافر كلا عدل عن قوتين هي وأيه وحنا لا يشتر البال يغيب قليا هذا البوزير بان هي كان أنا هي كل إنسان يلا كان يلا وأرودا كان ما أنت هداي له دولة ستاربكس كا كافيه كوع بس يا شلة تبي دولة كوع الله يسوع مريتشين هداي أنا ما أنت ما أقول سني بالحويني سير زلزالي سير دولة دا منا ما أقول سني دولة دا إيمان الله ما نشقينا ما لا يابس ما لنا شعب ما شلة تحيا وصوص الميديا لا وعنا وظلا مكان مركا كافيه يلا عبي ما أنت لو حالة تاني هاي ودا كمشي تبي اللوج على سال الله يلا يا دار شد الشارك من جل يا ملاكانة يا محاك السوري هذا يجت وديدي إلى تجان وضد كل سلاي الآن أو سرحان وحي آل سعود يا دار شد شو بلان إلى سمايان متك عندي كشرتي كونفور قلبي لكن وحاء تعلم ماشى ما نسوين كران وحمانكم ما داري كران كوا هاد بنت وشيء يعني ليهين سنة يلين سنة يلين هو بيها مدحتوية إسكاليين وحمانا كمان قبان كران وحنا كمان دي سكران طلابانا كمان سوين كران أودنا وما إلى هاي إسكالية وحا إياقا هاي سنة لحظة ذو كتير وحالا نقول يقان إسعافيس إسحشمين إسقدرين إسوكينيس برشو إسورولين با جبالانا يكون لسانتي تاسا كانتين وحين شلل صار عيدهم وحن كيوجدون إن سام النقطة وحن سام إن الدلال ده رضو إن الله لي أنتي وحتبني شيء قفل بأسوء أدب كاهن أنت عنو يا دين الله فرسانه إن أنقن عنه وأنحل عنه وأنلحق عنه وأنمان صار ما يستره وحن روينا نم هذا عليه سراكيش إذا ماذا تقبلن
شعب كريج بلان دور شدي نودك وقبصونت وحان ربا إن المركع أنت عصور لك صوت منه أنا ولد ديارنا هاي دولة نيو الصومالية أن الله شقينا إن لها وأن كوالا شقينا وحقور رأي ما أنت وحلقها اللي دينت إن العفية الصومالية قف كسو الصومالية وقرينا إن دينت واحد هاي دين بالقولي إلا نقع فيها شعب كصومالية بالدنوطة وحرمنا إلا كوالا شقينا وحرمنا إلا كوالا شقينا الدستور كدمايستير كيسا وحرمنا سي شرعي الدور شاء الله وكنا لواتين لو قوض الشقية وحرمنا إن لقوض الشقية الشباب يسي ودخل لو قصار له أنا نسوي شيء سنة لكن يا لقى الشقية يا وين له العدل لقى الشقية له وحن ديارنا الدور شاء الله وكنا لواتين برسان شرعي هنا كوب أحد ودفت سؤال إذا كل شيء قل إسويديو سود عيسى يا واحد تا واحد لقوه شيء هنا نقطة أنا عربي يسأل الله وين هنا نقطة وحان ربا إن أنا كسوة جبه جبه مركع إسعافزي إنتو أولا لغا صوتو شبالان حالة ديادة أمني ومقدس اللي إلالي كما تشيري كلام مدحوين إيال إيا الدولة دو إيا عدك الله وحشي إيقان إيساي وان بحينا إنا وحي فرصة بحين كرينو لكن قفكي ربا إن لقال إيا أهلا وسهلا وانسو دويننا أما عدي إسكو ضيديني أمني خلق الجلسة ودباتي قيستو الله مدو القادة ليو وحكستو دباتي ذا أمني إيا دباتي أمني وشبلا دباتي وقيسين إيا وحلا أقبالي كرأي ما منا قادة كرأينا إنتا دو القادة لنا إن حد دم بيحانيس وحانكو سوى قبا قبين إيا حدين مدح ذا فدرالكو أي إسكب الديلي وايا وحمانت أيكو صعودان إيا دباتي ذا جوابته كحتاب احنا وحين نقولها مد مدان كبدلن او كعدق وانا عذر داليا عيد كاستو دولده وحك شيغانيسي وانا عذر داليا كو توشده بدل شيغاني وحان لينه سومالي وي تشانيسا ايه لين كا تشانيسا ديبكونا و خو دبايا انت غداه كشتا دباتد كو هيستاي انت ديبد كا تيم دباتد ما قبسانيس نين بري تغيان انغا لوغما غورايو دباتنا نوما غيسانين waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha is qabsado hays caafiyeen dantooda ka tashadeen hal la isweydiyo meesha loo socdo siyaasada Soomaaliyana waa in qof walba talad u leeyahay oo ku soo darsado aad baad u mahadsantahay salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh